waxaa la soo gabagabeeyey kulan muddo 3 sano ah u socday waxgaradka kaaba qabiilada culimaadiinka iyo waliba mas'uuliyiin ka socotay dowladda ismaamulka Mandera. Kulankani muddada 3 sano soo socday ayaa looga aneensanayay sidii laga yeeli lahaa dilalka iyo waliba dagaalada qabaliga ee joogtada noqday. Waxaan ugu dambeyn 3 sano kadib la isla gartay in diyada ama magta wax laga bedelo sida hore. Sheekh Maxamuud Macallin Cabdikariin, Sheekh Maxamuud Bilibili oo kamid ahaa culimada arintani ku jirtay ayaa ugu horeynba ka hadlay waxa lagu heshiiyey iyo waliba sababta keentay heshiiskan. Diida iyo xugunka in lagu dhabaqo diinta Islaamka oo axkaamta aan ku dhabaqna, nin dhan oo 100 la dilay 1 million la leeyahay, marka arinta ayada ahayd oo hashi geel ahayd 100 kaalaad hashi 10,000 loo xisaaba, haddana arigi qaarkiisa 10,000 ka badan yahay. Arintaasaa laga guuriyey, marka diina waa la kala qaaday, kas iyo kama loo kala qaaday. Marka saas darteed waxaa go'aan lagu gaaray ninkii kas wax u dilay in asaga ay ku ekaan doonto oonan lala bixinaynin. Midda kale, darawaliinta waxaa la soo saaray wax allaale wixii dhib oo dhaca oo baabuurkaas ka dhaca, darawalkiina mas-uulki yahay oo ninka baabuurka leh wax loo raacana, iyo wax dambi aanad jirin, walaa baabuur, walaa kareeta, walaa tuktuk, walaa taksi, qofkii wada ayaa ka mas-uul noqonaya. Ninkan baabuurkaada wax dilay kaale, kareertada wax dilay, waxa sax loo baahan maahin. Waxa wax loo yeelo oo dhan waxa waaye, dhiiggii ayaa raqiis noqday, neef ari iyo qofka bini'aadanka isku mid ay noqdeen dilkoodii. Dhanka kale, waxa iyaguna arintani ka hadlay kaaba qabiilada ama hoggaanka beelaha oo iyaguna dhankooda caddeeyey waxa lagu heshiiyey. 5 qabiilo oo Mandera deganeeda u soo imaaday iyo dowladda countiga u soo imaaday, culimo iyo caamo iyo dad walba waa la soo imaaday. Waxaa laga manaaqashooday dilka naga heri waay iyo dhiigga oo dadka ay isdilayeen iyo saaflaanta ay isku dilayeen yaa laga manaaqashooday. Go'aan waxaa lagu gaaray maanta wixii ka dambeeya ninkii nin dila oo kas loo dila waa 100 geel ama lacag haday noqoto 4 million iyo 500 iyo 100,000 bilcaan. Haddii la dila waa 100,000 halaadoo socota ama 2 million iyo 700,000 iyo 100,000 waa bilcaanta iyadana kas loo dila. Go'aankaasaa la gaari, reer Mandera waa ku heshiiyeen, waa la saxiixay. Go'aan la gaari oon laga noqonayni inaas yahay, codkaadna ha la qaata, diinta Ilaahayna ha lagu qaata. Waxaan maanta kadib annaga ku heshiinay reer Mandera bulshada degan kulli, waxaan ku heshiinay in go'aan lagu gaaray in maanta ka bilaabato, maanta ka bilaabato qof kas u dilo laga qaado 4,500,000 lacag Kenya ama 100 geel socoto, asagana la xiradana ninka wax dilayo oo kas wax u dilayo, waxaan kuu sheegayaa dhiigga adaa bixini, jeelna adaa gala, qof lubinaan ma laha, xoolihii adaa bixinaysa aabbaa ku lubinaa, aabbaa adaa xoolo qabin adaa jeel galaysa cadaab galaysa. Arrintani soo socotay muddada 3 sano ee ugu dambeyn heshiiskani laga gaaray ayaana loogeyn sida loo fulin doono iyo weliba sida ay beelaha qaar u aqbali doonaan. Maxamuud Maxamed Sheekh Maxamed Al-Fakhri, warbaahinta Mandera.